دولت قوالات كالصومالية دي هير شبالي محمد عبد واري أي مغدشو يمت سيدي قرمت بلاران لو قارسين لها دادك أوسامي فادها دا وبيغ شبالي وحاو الشيغان وكل مالا قادان دونا مدح دا وصري سدالك مدحوينها دولت قوالات كالصومالية دي هير شبالي محمد عبد واري oo qaybta nasashada garoonka aadan abdulla kula hadlayay warbaahinta iyo wareenka warbixiyay xaaladii u dambeeyay saameynta dhibaatooyinka fataadaha ay ku yeesheen deegaanada gobolka Hiiraan runaanti sida aad u socotaan waxaan ka mid magaalada Beledweyne oo ay saameysay fataahad aad u xoog badan fataahadaas oo magaalada 180 dadku ay soo barakaceen ayaa markaan sida aad la socotaan wixii xagga jira oo ama wasiirada ama xildhibaanka في أنكم على تعاليني كنت الحمد لله رب العالمين ما شدبت أقولها كدعي إلى بقول إيه كنت كنوا قفوت أما كل واد صدق كنوا كويس أيها كسوا بركعي قيبتي كوبات وقرمتك وحكوك وبنات إنا لتعالنو أرمها دك دكا سيدة فيضورك سيدة بيها سيدة كلام مدحوين محمد عبد واري أيها شاكين دادك ديقانا دير شبالي ودواتوين فربطان وقوها يوبيغا سلامرك أنا كعصدي hay'adaha deeq bixiyaasha shacabka Soomaaliyeed inay u gargaaraan dadka dhibaateysan ugu markow waxa soo dhibaato uu soo geystay haddana maxuu ahaay koonfurta haddana Hirshabeelle dhibaato xubno haddana iyo ku haya laga soo bilaabo maxuu ahaay deegaanada Jalalaqsi tuulooyinka Masuur Hoobale Diinlaaw Sabuun tuulooyinka soo dhamo waa go'doon Jowhar dhowr meelood ka fakaday tuulada Mandheere ilaa Xawaadley ila jidki xamar asagana inuu halis inuu bago oo total inuu go ayuu halis ugu jiraa madaxweyne maxamed abdu waare ayaa ka madaxeeyay doorka dawladda Soomaaliya ay ka qaadatay garab istaag iyo caawin dadka uu saameeyay fatahaadda wabiga isagoo sheeganay wadaan dadaal lagu gurmanayo deegaanada saameynta weyn uu ku yeeshay fatahaadda wabiga abdullahi axmed